dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in passport-ka diblomaasiga ay ka reebatay ama ay kala wareegtay xilibaano iyo wasiirro ka tirsan maamulka Jubaland qaarkood hadda ayay shaqeeyaan qaarna hore ayay maamulkaasi uga tirsanaayeen xiliban Axmed Ismaaciil oo ka mid ah xubnihii hore ee baarlamaanka Jubaland ayaa u sheegay in isaga iyo xilibaano kale iyo wasiirrada passport-ka diblomaasiga ee dowladdu kala noqotay muddo dheer oo waawaan iyo dadaal ay wadeen ay ku guuldareysteen inay helaan anoo ka mid ah xildhibaanada Jubaland waxaan ku sheegayaa walow aanan hadda jeclayn inaan hebel iyo hebel dhaho in xildhibaano iyo wasiiro laga reebtay ka tirsan Jubaland garoonka aadan hadda looga reebay baasaboorkii diblomaasiga ahaa oo ay ku safriyeen oo qaarkoodna ay viisayaal u lahaayeen qaarna aan mataqaan ay rabeen inay ku xadda ku baxaan markaan weydiinay arrintaasna waxay yiraahdeen dowladda amartay in la joojiyo ama aan la siinba xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan Jubaland wax baasaboor ah markay soo galaana laga reebo hadday baxayaana laga reebo dowladdan ugu amartay weydeen imaanka dhalinyarada oo aeroportka jooga arrintaas oo hadday meel ka dhac ku ah dowlad goboleedka Jubaland oo keligeed looga reebay baasaboorradii dowlad goboleedyada kalena aanaysan saameyn ku lahayn arrintaas runtii aad iyo aad baan uga xunnay haddaan ka tirsannahay xildhibaanada Jubaland oo maaragtay dowlad goboleedka ka tirsan Jubaland marka maanta oo keliya ayaa ku baraarugteen ama falkan dhacay mise hore ayuu u dhacay maya kuma aanan baraarugin waa falkan dhawaan buu dhacay wuuna socday muddo sanadkan oo dhan wuu socday labadiisa bilood laakiin waxaan lahayn wax idaacada iyo wax telefishina iyo wax media aminaha la xiriirina ilaa maa bal dowladdu laga yaabo qaladaad inuu jiro ama bareebad bareebada loo jeedo ama si uun waan u cagooyeynay waxaan lahayn dowladdu waxa laga yaabaa in qalad immigration-ka yahay oosan ahayn dowladda dhexe marka waxaan ogaanay in immigration-ka uu dhaafsisan yahay khaladku marka taasna aad iyo aad baan uga xumaanay maxaa yeelay waa la xiriirnay hay-adihii kala duwanaa ama hay-adda immigration-ka laftooda waa la xiriirnay tirada dadka hadda laga reebto ee baarlamaanka ah iyo wasiirada waa imisa waxaan tiro hadda ku hayaa in laga reebay ilaa lix laakiin aan hadda ku dhahayn hebel iyo hebel lixda ma wasiirro iyo xildhibaano isugu jira mise waa xildhibaano oo keliya wasiirro iyo xildhibaano isugu jiraan imisa ayaa wasiirka ah wasiirada laba wasiir iyo ilaa afar xildhibaan marka waxaa waliba inay ka badan yihiin waan rajaynayaa tiradaas wasaaradaas yaa ka mid ah oo wasiiradu wax laga reebtay wasiirka qorsheyntaa ka mid ah waa wasiiradu waa macruuf weye waa la ogyahay wasiirada wasiirka qorsheynta wuu iscasilay soomaaliyeen wuu iscasilay laakiin ka hor baa laga qaatay baasaboorka waaya waxa iga warantaa hadda muqdisho miyaa joogtaa mise kismaayo muqdisho aan jooga adiga shaqsiyadaada xiliban axmed ahaan goormi lagaa reebtay bishii hadda dhexdeedii waqtiga hadda bishaan bisheedi ku haddii aad dadaal sameyseen oo aad dowladdu la xiriirteen jawaabta ugu dambeysa oo aad hesheen maxay noqotay waxaana la siiyey jawaab ah baasaboorada xildhibaanada reer Jubaland dhammaantood waxaa go'aan lagu gaaray in laga reebo nin kasta oo soo mara meeshaan ama joog arrintaasoo markaan arag ogaanay aan aada uga xumaanay waayo marka qof yahay iyo markii lagu yiraahdo xildhibaanada reer Jubaland oo dhan iyo wasiirada baasaboorada laga reebaya marka la yiraahdo yacni waxaan u qaadanay dadkii reer Jubaland oo dhan in maaragtay ama aysan xaq u lahayn ama wax kale oo gaar ah ay jiraan oo ama iyaga si gaara loo adarsanay xubnaha kale ee idinka sarreeya sida guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada ma idinla qabaan dhibaatadan waa qabaan waayo ma soo safrayaan iyagu hadda waa maqan yihiin dadka safraya waa xildhibaanada iyo wasiirada qaarkood iyagu hadday soo safraan waa liiskaasay gelayaan
way laakiin way aadaa mararka qaar dibadda hadda Kenya kale way dhor jeer ku laabteen Kenya adde markay aadayaan safarkooda toos Kismaayo ay uga baxaan laakiin Muqdisho ninka soo mara waa laga reebay passport waana runtii arinta keentay in afar dowlad goboleed oo Puntland ka soo bilow ilaa maxaad ku keen Koonfur Galbeed ay xildhibaanadooda si caadi ah u shaqeynayaan oo baasaboorkooda ay ku safrayaan oo siminaarada iyo caafimaadka ay ku aadayaan laakiin annaga nala cuno qabateeyo dhanka baasaboorku waa qofka wuxuu ku safray laado caafimaadka uu u baahan yahay iyo haddii kaleba arrintaasi dhibaato weyn ayay nagu noqotaa waxaan xog ku helnay mudan xildhibaan in dadka qaar ee madaxda ah ee Jubaland laga cancel gareeyay oo Muqdisho laga kaloos gareeyay ama bataatanba la banad gareeyay passport service ka wataan sida madaxweynaha laakiin ay ku duuli karaan siyaabo kale oo Kenya oo kaliya ah oo aan dal kale aadi karin xogta noocaas ma haysan ma ogaranayo maya waa laga yaabaa laakiin kuma dhigi karayo waan hayo xogtaas laakiin markii laga reebo xildhibaanada markii laga reebo xildhibaan oo mid kale laga reebo mid kale laga reebo oo xildhibaanadii magaalada joogay hadda ay dhibaato ku jiraan oo ay sii ku safrayaan oo ma caafimaad ku aadi lahaayeen ba ay dhibaato tahay oo yaani keentay arrintan maaragtay inaan bal media aan u sheegno xaqiiqada dadka shacabka Soomaalida ay u ogaadaan Muqdisho in maaragtay inaysan ka baxayn in inta hadda Muqdisho ku sugan inaysan qofna uusan ka bixi karin oo maxabuus ku yahay laakiin waa ku laaban kartaan dhulka Soomaaliya meel kale oo kamid ah waa aadi kartaan sida Kismaayo degmooyin Kismaayo iyo Jubbal meesha liidaado waa la aadi karaa ilaa maaragtay kaas baasboor uma baahno laakiin waa maaragtay baasboorku dibadda uma baahno waxaan ula jeedaa waan ogeynaanay baasboor u baahnay meel kale oo Soomaaliya kamid marka aadaysan laakiin in baasboorka idin kala reebto diblomaasi iga mooyey dhibaato kale oo hadda ku qabtaan dawladda ma jirto Soomaa maya maxaa hadda banaanka u keenteen hadii ba bil ka hor iyo bil ka hor baad dhibaatadan qabteen waxaan banaanka u keenay sidaan hore kuugu sheegay waxaan ka warsugeynay in mowduucan ama uu soo xirmo ama aan maaragtay wax dawladdu abaan islaheen khaladaadku wuxuu ka jiraa dhanka immigration laakiin waxaan ogaanay inuu san immigration ka ahaynba barnaamijku iyo yahay dawladda Soomaaliya meel fagaare ah ayaa madaxweynaha ugu sareeyay wuxuu ka sheegay inuu san aqoonsaneen Jubaland doorashadii ka dhacday haday baarlamaan noqon lahayd haday madaxweyne noqon lahayd iyo magacaabista madaxweyne ku xigeenada maxaa weeye dadaalka ama wada shaqeynta iyo wanaagga aad ka raadinaysaa dawladda haday mar idii aqoonsatay inaan ahayn dad doorashadoodu ay sax tahay oo ay xalaalta sharciyan baarlamaanka aqoonsiga dambe oo hadda doorashadii ka dhacday waa sax dawladdu waa shartay ma aqoonsanin laakiin labaanadii ka sii horreeyay oo ahaa baarlamaanka koowaad dawladdu waa aqoonsan tahay maxaa yeelay ma inta badan ma soo noqonin oo axmed ma soo dooranin marka dawladdu dhibaatada axmed iyo dawladda dhexmartay saameyn bayna ku yeelatay dhammaan intii kale marka anigu waxaan isleenahay doorashada iyo waa kala tahay baasaboorka oo qofka loo sameeyey oo uu ku safrayo laba arrimood ayaa u dhaxaysa maaha yacni wax la isku dabaqi karo waxaa keenaya in la isu dabaqo adiga hadda wax libaana oo passport service-kii wata waxaad rabtaa inaad magaaladii iyo dalkii sidaad doontid ugu noolaatid adduunyadii ku safartid adigoo muwaadin Soomaaliyeed ah haddana aadna rabin inaad fuliso awaamirtii madaxdii qaranka ama dawladdii federaalka ah oo aad rabtid inaad dan kale ama shakhsiyaad kale rabitaankooda ku shaqeyso soo isdiidi maaya maaha anagu waa naga qutaatan maaha anagu dawladdu waa aqoonsanahay saan kuu sheegay baarlamaanka koowaad waa baarlamaanka keliya oo dawladda federaalka aqoonsan la shaqeynayay waana arrinta keentay in annagu oo dawladda la shaqeynayno oo dawladda aqoonsan oo maaragtay inay nagu dhacdatan oo kale aysan maaragtay dhib noogu keentay midda kale waxaan kuu sheegayaa baasaboorka sharciyan qofku markuu safrayo awalba wasaaradda arrimaha dibadda lagu reebi jiray qofku markuu haddana rabo inuu safro waa la siin jiray warqad buu qaadan jiray heerkaasuu lahaan jiray systemkii laftiisa haddii la mariyo xataa waxba ma ahayn laakiin waa la diiday waa laga wareejiyay systemkaas oo waxaaba muuqatayba
in aan hatta qofka loo ogoleeyay inuu ku safro passportkiisa oo maartay oo qaatay marka isma qosayaan mid ayada anagu dawladda kama soo horjeedno mana ma aran sanin oo mucaarad kuma nihin laakiin waxa problemka keenay waxa weey doorashadii axmed weyn axmed aad dawladdu waxa sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadiisi hadii xitaa ay ahaan lahayd xildhibaanadii uu soo isagu keenay oo uu soo doortay ay ku ekaan lahayd ama dawladdu ay kala saari lahayd xitaa waxbay ahaan lahayd laakiin gees bay ka wada martay taas weye marka dhibaatada keentay in aanagii oo dawladdu wada shaqaynaynay oo axmedna aan isdiidnay oo maaragtay aanan dawladda aanan ka mid ahayn ama doorashadiisi aanan raacsanayn in annaga ay nagu dhacdo yacni maaragtay seefti dawladdu ay axmed u waday marka axmed ismaaciil oo ka mid ah xubnihii hore ee baarlamaanka jubbaland oo ka hadlayay passportka diblomaasiga oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala noqotay xildhibaano iyo wasiirro hore iyo mas-uuliyiin kale oo jubbaland qaarkood dadka xilal ka haya qaar kalena hore uga tirsanaa maamulkaasi goorta waxaad maqli doontaan tobaneeyadada oo gobolka gado ka yimid muqdishona u soo doonta adeegyo caafimaad dadkaas oo shacab ah waxay awoodi lahaayeen dib ugu laabtaan gobolkii siyaasadda khilaafka ku saleysan ee u dhaxeeya maamulka Jubbaland iyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay saameysay inta ugu badan nolosha deegaanka waxaana dhibaato ugu daran wajahaya dadka ku nool gobolada Jubbada hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo degmooyinka gobolka Gedo tobaneeyada oo gobolka Gedo ka soo baxay degmooyin ka tirsan kuwaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho una yimid dana kala duwan oo u badan ba caafimaad ayaa waxay hadda ku xayiran yihiin magaalada Muqdisho kuwaas oo awoodi waayay inay dib ugu laabtaan magaalooyinkii ka yimaadeen dadkan oo dhammaantood ba ah shacab u badan xoolo dhaqato iyo dad dan kale ka laha gobolka ama ku noolaaba ayaa waxay ii sheegeen in shirkadihii diyaaradeed gada ka soo qaaday bilo koor ay hadda ku wargeliyeen in aysan haysan amar ay gada ku geli karaan ama ay Muqdisho uga bixi karaan oo gobolka Gedo meel ka mid uga degi karaan dhowr shirkad ayaa sidaas ku wargelisay waxaana shirkadahaas ay sheegeen amarka oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya siyaasina aysan heli karin wada kale oo ay dadkan dib ugu laabtaan gobolka waxaa iga waramay nabadoon maxamed aadan xasan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo kaas oo Muqdisho u jooga caafimaad hadda markii uu daryeel helay na damcayn oo dib ugu laabto laakiin awoodi waayay hadda waa salaamayaa idaacadda sharaf kale oo ma taqaanaa dhibaatada aan amal ka hadlayno ama inay naga gaarsiiso meelaha aan ku aqoon ama mudan ama iskale waad mahadsan tahay waa kaa qaad salaanka bacdi imaad salaanka bacdi allah mahadle anaga waxaa waani waxaan ahay nin odayaalka gobolka Gedo ka mid oo haddana degmada Boorduuba baan deegaan ahaan u deganay marka meeshan waxaan u nimaadnay ama shacab haddaan nahay ama adeeg ha noqoto ama xag isbitaal ha noqoto maadaama meesha ay caasimad tahay goob kasta oo nooc kasta oo caafimaad u baahan waa meeshii loo soo mataqaanaa loo soo aaday caafimaadkii mar qofkii wax alla wuxuu kala kulmay oo ka helana meeshii loo noqonay nuulba heerkiisii gurigiisa marka waxaan ka cabanaynaa maadaama dadkii gobol sidaa fog aan ka nimaadnay oo aan cirka soo marnay haddii hawadii aan soo mariyay iyo gaadiidkii la soo mariyay dandina soo marisay iyo arrinta ku soo marnay yaa naga istaagtay marka qabashadaas baan qabnaa oo rabuyay ugu haysa maadaama aan gobol ka nimid haddii dadkii qabaa asagoo isbitaal meesha operation ugu sii ama la qalay ama carro la qalay ama laf laga baqalay ma haddii iska saago oo marka isbitaalada ka soo baxay yaa banaanada iska yaalla marka cabashadaas aan hadeer qabnaa cid alla cid in qusayso annaga shacab baan nahay baan rabnaa ayaan u cabanaynaa in noola furo gaadiidkii aan ku nimid oo cirkaay noola furo cabashadaas aan qabnaa cid kastaba haatee hadda yaa idinka joojiyay maxaa idiin sheegay shirkadihii duulimaad ee aad ku imaadeen ama aad damacday inaad ku laabataan maxay idiin sheegay shirkadii horta qodob annaga hadda gobol ahaan ama ka gobol dowlad ka soo kacayeen dad ma taqaanaa shirkadaha wakiil oo xadiisada oo diyaaradaha wakiil way baa jiray oo xaggana naga soo saaray inta haddaa nimid oo kuwii kale oo nama xisaabna halka u xisaabna aan u nimidna waxay yidhahdeen wax diyaarada oo nahayna ma jirto diyaaradii waa xiriyi bay yidhahdeen intaas wax ka deer oo inoo sheegeen
waxay iga warantaa ma gado degmooyin kooban ba mise gobolka gado dhan ayaa nan diyaaraday aadi kari anaga awl macruuf ku anagay marka xagga naga dadka naga liiraado luuq iyo dooro iyo buurno iyo garbaare isku qadbay ahayn marka haddii qadkaas ay wax hadda diyaarad oo socdo ma hayno ay yaraatay ma hayno qadkaas ay ma hayno laakiin garbahaare iyo baar dheera iyo waa ka day kartaa waye marka dadka qaba dhibaatadaas ee hadda xamar ku go'doonsan ee laaban kari waayay ma iska warqabtaan tiradii inta laagta dadkaas waa badan yihiin xaal ka sheega dad gobol ka yimid oo halkan ka dheer horuf joogay oo hore dan u yimid ama adeeg u yimid nooc kasta baan hotee kubadii dama soo galay oo hadda soo galay oo aan wali soo gaarin haddaba dadku waa shaqriin Soomaa waxay iga warantaa ma isku daydeen inaad la hadashaan mas'uuliyiinta dawladda oo aad ka dalbataan in socdaalkiina la fududeeyo si aad dib ugu laabataan dhulkiina aniga hadda shacabanahay shacabanahay haddii dadan ku sheego inaan hadda mas'uul aan ku dhahdo ma awoodo maxaa waxa uu awoodin xafiisada oo aniga hadda diyaarada loo qaabilo ama loo aadaba oo garanayo ee nidaamkii dawladdu oo aniga hadda asal arki jiray waya marka adiga inaad laabato goorma ayuu ahaa qorshahaaga muddo intee leegaad xayiranta waad bixi kari laada goorma ayaad rabtay inaad laabato haddii waxaan rabay muddadii ilaahay caafimaadkeeda iyo maareynaan oo adeegaan uun aan dhamaystirin aan la arag maxaan wax u kargeeyo ma hadda dhibaatada jirto waa mid caan baan adeeg kaala lahay shaqsiyada ma wax kala wada aniga hadii nin weyn baanahay gol ma mari karo nin la xaruusan baanahay marka waxaan ka cabanahay dibka aniga ahayn waa way tahay laakiin waa wax caan ah shaqsiyada hadii nin bix kale ma hadii aan diyaaradda loo helin wax oo ummaddu dhan u dhaxay oo falaad u jira aan la helin waya haddii ay ku maqlayaan madaxda dowladda ee go'aan kale ee fududeyn kara in gado dulimaadkeedii la furo maxaa ugu baaqisa adeer waxaan ugu baaqanahay oo aniga bad maanta ama codkaas ama cod lamid ah ama baahidaas awood ama ay damaynaysa deegto waxaan ugu baaqanahay adeer yaro cod kasta oo jidkaas loo furi karta wale waa dhibaataysanahay haddii loola furo baan ka codsanaynaa oo aan alla subxaana ka codsanaynaa oo aan wanaag ugu codsanaynaa oo in loo furaan naga codsanaynaa ma garatay nabadoon maxamed xa waa maxamed aadan xasan oo ka mid ah waxgaradka gobolka gado ayuu kaasi ah saaxiibyaal oo telefoonkiigu warramay isagoo muqdisho ku sugan wuxuuna ka tirsan yahay tobaniyadada oo gobolka gado doonaya inay dib ugu laabtaan laakiin magaaladan lagu xayiray ama duulimaadkii gado ay ugu laaban lahaayeen waayey gabagabadii barnaamijka ay ku dhownaa baanka dhexe ee Soomaaliland ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu deegaanada maamulkaasi oo kaga mamnuucay inay ka howlgalaan shirkadaha online-ka ama internet-ka lacagta ku sarifa ee Forex la yiraahdo kuwaas oo si xooli ah dalka ugu soo badanaya dhowrkii bil ee ugu dambeysay bankiga dhexe ee Soomaaliland mas'uuliyiintu waxay sheegeen inaysan haysan ruqsad ay ku howlgalaan wixii ka dambeeyay waqtigan aanay shaqeyn karin kuwii hore u shaqeynayay mamnuucay ka tahay deegaanada Soomaaliland qatar dhaqaale iyo dhibaatooyin kale ayay sheegeen in laga dhaxli karo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya darajada koobaadna waxa uu uga digay
saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidanba oo toobar loo soo xiray kuwaas oo asluubta Soomaaliya ka tirsan. Gaashaalna sare Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu ugu jeediyay ciidamada toobarka loo soo xiray inay ku dadaalaan oo xoog iyo maskaxba ay geliyaan sidii xafsiyada ay u dhowri lahaayeen u ilaalin lahaayeen sidoo kale habdhaqankooda loo wanaajin lahaa dadka dambiyada kala duwan ku adeysan iyo xukunada ku dhacay oo ay xafsiyada dhexe ama xafsiyada dowladda gacanta ku haysa ku jira. Waxaan rabnaa oo rajaynaynaa horta marka hore in wax weyn aad ka bedeshaan aad ku soo kordhisaan soo biiritaankiina ciidanka maanta aad ku soo biirteen inay wax weyn soo kordhiso sababtoo ah waad ogtihiin qof walbana waa ogyahay sida xabsiyada maanta jira loo maamulo ma aha sidii loo baahnaay ma aha qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka ku dhex jira waa laga soo saaro meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo asagoo akhlaaq wanaagsan dib loogu celiyo loogu talagalay haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysto ka waran oo taleefan haysto xitaa uu social mediyihii uu ku jira ka waran waxaa ka sii daray intaasi markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyay uu dhammaysto oo bannaanka u laabto wax dhaqan celina ma qaadan ileena wuxuu ku laabanaa dembigii marka hore uu ciqaabta ku matuu ku laabanaa kii argagixisadaha argagixisu ku laabtay kii daraagaska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay kii tuuga ahay burcadnimadii ku laabtay arrintaasi saas hadday dhacdo waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada inaysan gudan waajibkoodii inaysan gudan waxaa u malaynaa maanta in inta halkaa xabsi ku yaallo taliyaasha xabsiga meeshan waa nala joogaan taliyaha xabsiga waxaa laga rabaa haddii uusan akhlaaqda ciidanka iyo dhaqan celin dadka xabsiyada ku jiro haddii uusan dhaqan celin wanaagsan u samaynin oo uusan gaarsiinin inay akhlaaqdooda wanaagsanaato ay ku laaban karaan bulshadii uusan gaarsiinin inta muddada ay garsoorku u soo xadeeyo ay xukuman yihiin haddii uusan gaarsiinin taliya ma ahee wuxuu horjooga ka yahay mucaskar ay argagixisa fikirka argagixisada lagu kobciyo oo argagixisada loogu adeego horjooga ka yahay.